odayaasha iyo wax garad ka boodle ayaa waxa ay kulan maanta ku qabteen halkaasi waxa ay soo dhaweeyeen shirka ismadu ay ku dhawaaqeen oo bay yiraahdeen looga tashanayo ayaha gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyagoona sheegay in talada guud ee deegaanadaasi SSC Sool Sanaag iyo Cayn weeye inaysan cidna aanay kaligeed meel la aadi karin bay yiraahdeen Saadaan Cabdullaahi ayaa faafaynta warkaasi noo haya kulan ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoole odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa ku soo dhaweeyeen shirki dhawaan ay ku dhawaaqeen ismada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn shirkaas oo la filayo in dhawaan lagu qabto magaalada Buuhoole xarunta gobolka Cayn ayaa waxa laga hadlayaa ayaha iyo mustaqbalka gobolada SSC qoqashan iyo waxgaradkan maanta isugu yimay shirka ayaa sheegay in tirada guud ee deegaanada SSC ay san jirin cid kaligeed meel la aadi karta waana kuwan iyagoo arrinkaasi ka hadlaya saaka waay bishu tahay 8-dii bisha October 2016 waxaa shir isugu yimid odayaasha golaha dhaqanka ee gobolka Cayn iyo Ningarboob dhamaan ama intii badnaydba waxgaradka gobolka Cayn shirkaas oo saaka u furmay siina socon doona insha Allah billahi kariim waxa ka soo baxay qodobo hor dhac ah qodobka koobaad waxa lagu taageerayaa ama si buuxda aan u soo dhaweynaynaa isimada dulbahante shirki ay yeesheen ee ay ugu baaqeen shirweyne beeshu kaga tashato aayaheeda in la isugu yimaado shirkaas oo ay si gaar u soo xambaareen gogoshiisii isimada gobolka Cayn haddii aanu nahay waxgaradkii gobolka Cayn si buuxda ayaanu u taageeraynaa gogoshaas waanu aqbalay waa soo dhaweynaynaa waxaanu u diyaarnahay sida ugu habboon ama ugu quruxda badan inaanu gogosha u maamulo ugana qaabilo insha Allah billahi kariim qodobkaasi waa aqbalaadii gogoshii nalaga sugayay ee dhulbahanta weyn naga sugayay ee ay noo soo qaadeen isimada gobolka Cayn waxaa intaa raacda inta shirweynaha beesha dhulbahanta isugu imanayso ee ayaheeda kaga tashanayso talada cid gaar u leh oo tuurta ku sidata ma jirto cid gaar talada u leh oo tuurta ku sidata oo nagu matashaan ma jirto sida odayaasha hore oo sheegeen waxaan soo dhaweynaynaa go-aankii garaadadu soo qaateen waa dhaweynaynaa waana dhacaya insha allah wadiila ilmaha kuwa sabood aad iyo aad baan waa ku geysta oganna aad iyo aadna wuu mahadsan yahay dhulbahantani inuu shiraacad bay ugu baahan tahay waa saboodna mirka ah tan kale inta dhulbahanta shirka loogu baaqay gogoshiisa haddii ilaah idmo inta hawshaasi dhammaanaysa dhulbahanta isu imanayo aayihiisa ka tashan doono wax cida dhulbahanta wuxuu ku tashan doonaa tanada wixii ka soo baxa midhaha uu ka soo baxa ayaa dhulbahanta insha allah ku tashan doona intaa ka horeysa waxaa sida dhulbahanta meel ula kici kara iyo wax nagu meteli kara iyo wax diyaala ku roon yahay ka baxsan talada ka horeeya ma jiraan iyo cidii taaba gelisay intaa ka bacdi oo caamalan saddexda ee la gaadhay odayaashii igu horreeyey ay ka hadleen yaa dufayda cuqaasha Ningarboobka iyo dadkii aasaasayaasha Buuhoole ahaa ay taageersan yihiin waxa weeyaan shirka leh iclaamiyadoo lagu qabto Buuhoole iyo Buuhoole oo marti geliya oo ku marti geliya shirki isamadu ay qabteen iyo codsi aa dhulbahanta meel u joogaba inuu shirka kana soo qayb galo taageerana iyadoo aan cidna lagaga fogaanayn cidna lagugu dhowaanayn sidaasaan isla garanay aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan jeclahay inaan anigu dadka gurbajoogta ka mid ah dadka dabadda jooga ay shirka taageeraan siyaasi hadduu yahay iyo haddii uu yahay muwaadin dhulbahanta
iyo hadduu caaqil yahay ama mas-uuliyad uu sidoo noocay doonay sabaa ahaatee.